لما سوقت وحا اي شاقان ايان هايي هدي لقو غنع وايان حكا لي او كدوان او تينا بسوقت سوقت بسي انا هين انا ما هين قفك هايلا سوقت بيو اكرامنا قبل دي دواية تبكي لكن حقتي اي يسوق بيان سراكيش امنه وحكد دوان ما يهلي كارين ما حصل على قين هدي بدل واي حدو دود غو حدو قولها جوا دي حصل على قين عمق لو يسين والا دينا او اه تكارا لو دري اما هبري جيه هو قورتي داول يال صدوا دو حان حالكن يدو كلاو داقي دون ما حوي ilaa hadda shacabka Soomaalida waxay is weydiinayaan muxuu aabaha gabadha dhalay uga aaminsan yahay maadaama uu yahay qofka gabadha dhalay samakaasina dhigeeda isaga laha ama mag ama matqanaaye mawlaha intaba reerkooda ilaa hadda dambe la safteen maxaa ku kalifay arrimahaas igana weynu dul istaagi doonaa professor Abdulwahab oo hore looga afduubtay dalka Kenya Nairobi ayaa waxa uu sheegay inuu maxkamad u gudbiyay ama uu ka gudbiyay ra'iisul wasaare Roble adeema horle oo ka soo baxayo kiiska ikraan tahriil amuska mahad salaad iyo waliba ciidamada loo qaaday Eritrea ayaan iyagana halkan ku dul istaagi doonaa su'aalaha dadka ay u baahnaayeen in la weydiiyo balse uusan wariye Farax Abdiqaadir uusan weydinin iyaga laftooda waan dul istaagi doonaa ay ka mid yihiin weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii lagu qaaday oo Mansuur Roobow isla laga soo afduubtay magaalada Baydhabo samakaasina xabsi guri la keenay magaalada Muqdisho mudaharaadkii ama mudakororsigii aan dhahnay iyadana mataan la isku dayay iyo ciidamadii gadooday iyadana lama weydiinin mudaharaadkii yuhuud maanahay albaabada ma naga furtiin iyadana ilaa hadda wax su'aal ah kama uusan weydiinin qaraxii zoobe ugu darna oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafay 700 oo Soomaali ah oo maatiye halkii laga soo abaabulay hay'adda NISA ilaa hadda iyadana maysan carabaabin in su'aalahaas la weydiin dadka way rabi lahaayeen laakiin xogahaasi laftooda barnaamijkan bay qayb ka noqon doonaan oo idinku soo wadaagi doona haddii ay beedmo muuqaalkaasi shargareeya asxaabtiinana la wadaaga kow haddii aan ku bilowno mowduucayna maanta waxa uu noqon doonaa ikraan tahriil kiiskeedii wajiye fara badan ayuu yeelanayaa maalin maalinka dambeyana waxaa soo baxayo xogo dheeraad ah oo ku saabsan arrimahaasi dadka Soomaaliyeed ilaa hadda wax ka dhur sugayeen aabaha dhalay gabadha in kiiskani uu isaga meel ka istaago isla markaasina aan hooyada keliya aan lagu deynin maadaama hooyadu dadkii dhiiga galay ama lagu tuhunsanayaasha ah sida la sheegayo inay la safatay oo ay tiri gabadheyda ma aysan dilin waxaa dilay raggan kale taasi oo ku tusinayso in gabadhaasi hooyada aysan cadaalad u raadinaynin balse ay meel gooni ah ay u socoto waa sida dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin waayo gabadha waxaa mataqaanaya dhiiggeeda loo doonan karaa qof kasta oo tuunsan ah in maxkamad laga soo tiigsado maxkamadna hooyadu xilligan ma helayso sanadaha soo socda ilaa iyo bilooyinka soo socdo laakiinse way heli doontaa haddii kiiskan ay dhexdhexaad ay ka noqoto reerka gabadha dhalay iyaga laftooda xildhibaanadoodii iyo kuwo badan horey waxay u sheegeen in kiiskani uu fahad marin habaabinayo isla markaasina uu yahay qofkii ka dambeeyey dilkeeda waa sida iyaga hadalka ay horey ay ugu dhigeen ayna ku eedeeyeen Aamin Daahir Jeesow in uu yahay qofka kiiskan qayb ka ah isla markaasina markaasa doonayo inuu marin habaabiyo markii shalay uu ka dalbaday golaha baarlamaanka gudihiisa in kiiska ikraan tahliil guddi baarlamaan ah loo xilsaaro si ay baaritaan ay ugu sameeyaan waxaa kale oo staad dul istaagi doonaa professor Abdulwahab oo ogeyn in lagu afduubtay magaalada Nairobi isla markaasina dhowr maalin lagu hayay guri cidla ah kadibna marka dambe dib loo soo daayay horeyna ugu eedeeyey in xarigiisa uu ka dambeeyey ra'iisul wasaare Roble laakiinse uusan haynin xaqiiqooyin rasmi ah ee hadda waxa uu sheegay in uu ka helay cadeemo muhiim ah ninka la yiraahdo Fahad Yasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimihii hore ee hay'adda NISA isla markaasina cadeemahaasi uu u gudbiyey muxuu ahaa khubara caan ah isla markaasina qareenno waaweyn oo dalka Sweden inuu u gudbiyey isla markaasina halkaasi uu maxkamad kaga furayo ra'iisul wasaare Roble isla markaasina uu sheegay in warbaahinta ugu waaweyn dalkaasi gaar ahaan kuwa daabaca joornaalada in lagu soo daabici doono in ra'iisul wasaare Roble inuu yahay dambiile isla markaasina afduub u geystay professor Abdulwahab arrintan uu yiraahdo meel fiican bay ii maraysaa qarinadii waan la heshiiyey maxkamadina dhowaan ayaa la furayaa maadaama ninka la yiraahdo Roble wasaaraha uu dhalasho ka haysto dalka Sweden taasina uu yiri waxay ii fududeyn kartaa in la isoo qabto isla markaasina la maxkamadayo
cadeymaha aan la tago dalka Sweden halkaasina u gudbiyo hadii kiiskaas uu ku cadaadana xabsiga lay dhigo inta ay igu xukumaan taasi waxa uu aan ka helayna ee professor Cabdiwahab uu isaga soo gudbiyay ama uu ku soo daabacay ba ee bogiisa ee Twitterka cadeymaha hor leeyahay ka soo baxayo hay'adda NISA taasi oo ku tusinayso in Fahad Yasiin uu wax allay wixii cadeema ah oo uu haystay ama ku saabsan hay'adda dhaqaaqayda in isaga uu horay u qaatay uuna ahaana ninkii hirgeliyay dhismaha cusub ee hay'adda NISA ee hadda ay ku shaqeynaysa Mama Khadija isla markaasina uu halkaasi kaamirooyin fara badan ay ugu xiran yihiin ilaa haddana uu NISA isaga oo jooga dalka Turkiga uu maamulkeeda halkaasi uu kala socdo aamuska Mahad Salaad ayaa isaga laftiisa waxa uu keenay fashil iyo weliba in halkaasi tuhun badan uu soo galo maadaama lagu ogaamaha salaad in inta badan uu cadeeyo amaba uu ku soo qoro Twitterka isla markaasina ku haysan jiray Fahad Yasiin Xaaji Daahir markii kiiskan uu dhacay sababta uu uga aamusan yahay uusan uga hadlaynin dadka Soomaaliyeed dad waxay isweydiinayaan maadaama maha salaad uu horay uu dhaleecayn jiray Fahad aamusnaan maxaa kalifay in kiiskan isaga lagu soo eedeeyey in uu iskaga aamuso isagoon ka hadlin wax cadeymaha soo bandhigin aanan isdifaacin oo waxyaabaha tuhunka farada badan keenay dadka Soomaaliyeed inta badan waxa ay isweydiinayaan ilaa iyo xilligan dowladda lafteeda hadda joogto wax war ah oo ay ka soo saareen arrimahaasi ma jiro isqabqabsigan farada badan ee xitaa ilaa xildhibaanada saameynta ku yeeshay oo koorumka xildhibaanada laftooda uu buuxsami waayay fadhiyadina ay si toos ah ay u furmi waayeen Fahad Yasiin Xaaji Daahir maalmada shalay waxa uu ka hadlay ciidamadii inta badan dadka mucaaradka ku ahaa dowladdii Farmaajo ay ku dhaleeceynayeen ay lahaayeen ciidamo badan oo dhowr kun gaarayo ayuu Farmaajo iibsaday isla markaasina dilkii gabadha waxaa qayb ka ahaa in ay haysay sirtii ciidamadaasi markii la geenayay dalka Eritrea iyo ilaa intii loo dhaadhicinayay gobolka Tigreega ee Tigreya ay ka dagaalameen halkaasina ay ku dhammaadeen dadka ku dhaleeceynayay waxaa kow ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda haya feelka dhalinyaradaasi isla markaasina Fahad waxa uu sheegay in ciidamadaasi tiradooda uusan sheegaynin balse ay yihiin ciidamaha ee dadka Soomaaliyeed ay aada ugu riyaaqi doonaan ee tababarkooda ciidan khibradda ay wataan iyo weliba sida ay u tababaran yihiin oo ah si aan caadi aan ahayn waxa uu ku faanay waxaa ka mid ah in ciidamadaasi ay yihiin ciidamaha inta badan laga soo ururiyey qeybaha kala duwan ee Soomaaliya qabaailkooda oo hal qabiil kaliya uusan ku koobnayn isla markaasina uu sheegay inay yihiin badbaadiyaasha dalka oona la barayna wadaniyadda iyo waxyaabo badan oo muhiim u ahaa waxyaabaha ka dhawaajiyeyna waxaa ka mid ahaa in ciidamadaasi ay la soo hadleen waalidiintood ayna la soo hadalsiiyeen laakiin ay jireen waalidiin badan oo caruur aan dhalin ama caruurtooda la joogo oo inta badan lacaga la soo siinayay isla markaasina la oranayay mudaharaada oo sheega inay caruurta ka maqan yihiin laakiin intii caruurta ka maqneyd dhammaan mid kasta waalidkii waa uu soo wacay wuuna la soo hadlay haddana waxaan ka rajaynaynaa maadaama feelkooda uu hayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u soo celiyo isla markaasina ay tababarkooda inay dib usoo dhammaysteen inay howlgal fiican ay geli doonaan isla markaasina dalka ay xoreyn doonaan waa haddii ay helaan dad iyaga xago iyo weliba dowlad ku shaqeysa ee sistamka iyaga ay doonayaan wareysigii maalimadii shalay waa uu soo dhammaaday isaga oo kashifaad fara badan halkaasi ay ka dhacday haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan ee dadka Soomaali ka dursugayaba waxaa ka mid ahaa su-aalaha aan la weydiinin ee iyagana muddooyinka u dambeeyey ama shantii sana ee uu joogay filada Farmaajo dadka aad isku weydiinayeen yaa kow waxaa ka ahaa weerarkii lagu qaaday gurigii Cabdiraxmaan Al-Shakuur halkaasi oo shan qof ay ku dhinteen isla markaasina isaga laftiisa dhaawac ka soo gaaray oo gacan laga jabiyey in badanna dowladda mucaarad ku ahaa waxaa kalifay iyo weliba weerarkaasi sababta loo qaaday in Fahad wax laga weydiiyo ayay ahayd laakiin lama weydiinin waxaa kale oo san waxaaba laga weydiinin weerarkii lagu qaaday afduubkii oo Mansuur Roobow oo ahaa madaxweynihii u tartamaya Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaasina booskiisii lagu wareejiyey amaba loo afduubay Cabdicaasiid Xasan Lafta Gareen oo hadda ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda warbixinadaasi iyo su-aalahaasi waa su-aalaha caan waa su-aal ka saaran ee aan waxba laga weydiinin waxaa jiray suday muddo kororsi oo ay sameynaysay dowladda Farmaajo ee Fahad uu qaybta uu ka ahaa isla markaasina keenay
خلخل سياسات يأبني تاسي أو ضد كسوماليين أي آت ولا يابين ما دام أي فريين من مركز إدارة السنة أفرتوا ضد السنة هنا يمشى إذا كربحان أما أي دورشة أي قبطان متكرر بين تاسي لو سمى فرماد الله بعد السنة ما كنت أنا لقوه ريميت وحنا لقى مودينين واحد كلفي مظاهرات كوينة سوق قادين مدوجة مشرحين ته كاسي أو لما جاب بحي يهود ماتهين هيرد ما نقفرتان السجنة وحل لقى مودينين يد أو مدحين يال خارد لك وير لقوه قاضي ويكمل ته وير كلو قاضي حسن الشيخ محمود وير كلو قاضي أما ديار دي لقاه ريبي عمل وح النبي شريف الشيخ أحمد وحياه سيدان وسؤالها الدول هو جاني إن وحل لقى ودي فهد ياسين بلسي أو حل لقى ودينين وحيابها وسي وين أو وحن أن كهل لنا بن كون كيس كإكران كسي وين وحوي وقرح الزابي أو مدوجين إن دور ذا الشيء إن يسوه جاميين سمر كاسرة هل المالين كلية أي هل كاس كل إذن ضد تضرب قول كل دافيو وترقاد وفر بدن وأنت قرح وب لمشي ضبطنا أبد سماري أما بدونك أي ولا ديك رامك الله فيريو تضرب قول وقف ميل هالمر أي كل مات قرح حسي dadka Soomaalidu waxay ogaayeen in dawladda shisheeye inay soo abaabulin aad baan loo socday waana la ogaa ilaahay hadana faad waxa laga ma weydiinin qaraxaas waxa kamid asagana dilkii engineer isoo oo lagu dilay xaruntii dawladda hoose ee uu ka shaqeynayay iyada lafteeda dadka Soomaalidu aad bay u dhul sugayeen oo ay rabeen inay wax badan ay ka ogaadaan inkasta oo la dhahayay dilkaasi wuxuu ahaa mid siyaasadeysan faadina in uu bidaamiyo ayaa qurux badan lahaa laakiin isagana kama uusan hadlin su'aalo badan ayaa jiro ee laftooda indhi soo wadnay muqaalka si shir gareeyay asxaabtiinana la wadaagay.